أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السنين حوق حساسية وحاعة ومقالة مقدشة كرنعي بنام بحي آدوا وين كواسي أو كسو بلاو دقدق مدكارا مرنا يدا إلا يخشي دسلا مركاسين الدد بدن أيالو أركي ودوين كمقالة مقدشة دلين يرو حوين إيا أضيال أيا كقيب قاتي بنام بحسي داد موقال ككو أركتان dadkani ayaa boorar waaweyn soo qaatay waxayna ku qoreen dooni mayno kalitaliye dooni mayno muddo kororsi dooni mayno diktator ayay ku qoreen sida sawirada aad ku aragtaan shacabkani banaanbax dhigay ayaa makarafoono watay isla markaasina wadooyinka ayay ku socdeen qaarkood ayaa hiddaha iyo dhaqanka dheelayay waxayna wacad ku mareen ilaa degmooyinka kale inay gaarayaan farmaajo ha joogo ama ha baxo ilaa uu ka baxo banaanbaxa waa wadeyna Berita ayaa loo balansan yahay in farmaajo uu soo gaaro xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in kalsooni loo qaaday muddo kororsigii. Warar qaar ayaa sheegaya xildhibaanada qaar inay weli damacsan yihiin in laba sano ay sii joogaan isla markaasina doorasho qof iyo cod ay la qabto. Haddaba madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa berri subax ka khudbayn doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in Roble xilka laga qaadayo. Halka la sheegayo farmaajo hadii muddo kororsiga uu ka laabto amaba la codeeyo xilibaana qaar inay asigana mooshinka keeni doonaan xaaladda dalka ayaa meel halis ah maraya waxaana la doonayaa in doorashada lagu heshiisiyo isla markaasina teendadii afisyoonada dib loogu laabto banaanbaxani caawa magaalada Muqdisho ruuxay ayaa qaar kood waxa ay wateen boorar oo aad uga naxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo horey ayuu u sheegay oo waxa uu yiri diktator ma ahi hadii aan diktator ahaan lahaa dwariyaal iyo dad caan ah ayaa ii xirnaan lahaa ayuu hore u sheegay si kastaba ha ahaatee caawa shacabka reer muqdisho waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo haddaba wax yar aan dib u milicsanno hadda ka hor markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu doonayay muddo kororsi waxaa fashiliyey xildhibaanada mucaaradka kadibna waxaa dhacday in 15 xildhibaan laga mabnuucay in ay gudaha u soo galaan haddaba xildhibaanadii hore looga mabnuucay 5 kulan oo uu ka mid yahay xildhibaan mahad salaad iyo xildhibaano badan berri ma soo xaadiri doonaan mise waa irdaha ayaa laga celi doonaa bal dib aan u milicsanno xildhibaanadii maalintii ku mudaharaaday in farmaajo muddo kororsi la siiyo isla markaasina ku mutaystay in gabi ahaanba 5 kulan laga ganaaxo baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib u daawo muuqaaladoodii askari oo hubaysan oo ku wuliba loo soo qoray dadku inay dilana in halkan lagu soo xaraayo waxaan aanu gudoomiyey looma baahna sabab loo keenana ma jirto 200 askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo background-kooda askarta naga saar waxa ay dhahayaan Soomaali uma joojinayso saaxiibada xildhibaanada kamid ah ee ka shaqeynaya waxaan ay leeyahay hadda wuxuu nugu handaday inuu ku jiri doono inuu beri la imaan doono askarintan ka badan asiga ee inta kale ee extension ka shaqeynaya marka saaxiibada ee extension ka shaqeynaya waxaa la naa 14 sano imaansada ilaa imaanka idin geliyo 4 sano soo joogteen 14 sano xaq u lahaadeen ka badan xaq u ma lahaadeen saxna ma ahan baarlamaan waqtigiisu dhamaaday madaxweyne mudaxiladkiisu dhamaaday 15 milyan ee Soomaalida inuu afduubnaadaan waxaan xaqiijinayaa extension station ma hadan rabo ma najadaan maanta imaado loo joodo 200 askari loo keenstaan ka hor maan lahaa man dadka dadka hurbuud ku ahaan lahaa sababa ana extension u sameysanay ma jirto maslaxada dalkaana waxay ku jirtaa oo raali lagu wada yahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mursalba markay xukunka qaadanayeen waxay kuma qabsan laakiin boqol buuxi ogeeday inay waqti leeyihiin saacada loo qabtay waxaa la yidhi saacadaas aan iska sugeyna nimankan xukunka way qaateen laakiin xukunka inay qaataan sharci darro kuma sii fadhi karaan anugu sharci darro kuma fadhi karo kursigayga marka ugu yaraato laga yaaba 200 qofood inay mushraciin u yihiin 200 qofood ay jeclaan lahaayeen inay u tartamaan
saas daraadeed suurtagal ma ahan mana naga suurowdo inaan dhanno waa iska sii fadhinaynaa meeshan sunna sayi'ana aan jidayno mana dhacayso bismillahi raxmaan raxiim magacayga caanug waa la yidhahdaa xilima caanug waa mahadsantihiin maanta halka aan joogno waxa waaye xaruntii golaha shacabka runtii waad ka waraysaan ajendihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajenda looga hadlayo COVID-19 waxaa wax lala yaaba ah laga xumaado ah COVID-19 dalkan laba bilood ayuu ku jiraa labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen ee aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka mar uu hadda sii gebagaba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah runtii waa wax nasiib darro ah waxaan aaminsannahay ajendaha lasoo diray ee COVID-19ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay ajendaha wuxuu leeyahay broses iyo sharciyad la mariyo waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka wuxuu ka gooban yahay guddiga joogto uu leeyahay waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo sidaasna baarlamaanka uu ku imaado ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19 in maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero 200 sugida gudaha lasoo geliyo haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadan waa sheeko extension looga socdo waxbaa ku hoos qarsoon ajendahan lasoo diray waxbaa ku hoos qarsoon dadku in la qaldo ma aha dadku in la marin habaabeeyo ma aha waxaan waayahan oo dhan laga shaqaynayay waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu shir ugu socday xalane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hadda muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu diiday inuu dadka la fariisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado sidaa darteed kulankan maanta waxa waaye oan rabnaa dadka inaan u sheegno soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo baarlamaankana waa inqilaaban yahay xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajenda la leeyahay waxaa laga hadlayaa corona saa la socotaan hadda ka horna ajenda doorashinta naloo soo diray waa sharci darin la sameeyey corona aniga hadda waan iska soo tallaalay sambejki soo dhigay haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo muddoxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd inta dhakhaatiirta imadaan ee tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la tallaalay ahayd laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka baarlamaan haddaad maqashaan waa labo aqal waa golaha shacabka iyo aqalka sare golahan aniga aan ka midkahay waxaa lahaa golaha shacabka xildhibaanada hadda jooga tiradooda ilaa iyo 6 meel lagu qiyaasayaa mayna imaanin xildhibaanada enerji badanna looma hayo waxaa laga shaqaynayana waa extension dheeraysa waaye ajendaha waxaa ku qoran waxa labadana waa kala labo isma dhowa si hor u dhacday hase ahaatee annagu xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkooda u dhammaaday ee qaybta badbaadada kutlada badbaadada ah waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa kolkaasi guraca inaan fashilino maanta haduu ilaahi kara aan noqdo aana soo afjarno waxaa lagu soo daadiyey ciidamo nabasugid ah golaha shacabka kor iyo hoos iyo bannaankaba iyo ciidamo koofyacas ah oo madaxtooyada ka tirsan dhammaan ciidamo ayaa ku hareeraysan golaha shacabka waana la haystaa korna ciidamaa saaran bisoodo wata koofyacasna bannaanka ayay taagan tahay waana afgembi la rabo in lagu afgembiyo sharciga madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday baarlamaan dhacay 7-20 diseembar 2020 ayuu rabaa isagoo dhacay 8 february inuu daawo ka raadiyo daawo dhacday oo daawo ka raadinaysa wey golaha shacabkuna wuxuu noqday cabdilla sideeya fuujari ka shaqeeya guddoomiyaha baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday in sumcadda yar ee u hartay golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday inuu ku ciyaarin ayaan usoo jeedinayaa labada aqal maadaama ay qaybsan yihiin baarlamaan golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday maadaama ay qaybsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday maadaama shir oo tashi ah weli laisku jijiidayo in waddankan qallaasa aan la gelinin dagaal sokeeye aan la gelinin hay-ada dastuuri ahoo dhammaaday oo iswada qaqabsada oo nin walba xurabo ku dhawaaqa ayna ka dhalanin waxaa dhici doonta in cabdixaashi iyo guddoonka golaha shacabka qaar ka mid ah iyo baarlamaanka golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday qaar ka mid ah inay iyagana ku dhawaaqaan inay madaxweyne doorteen ayaa haddana hortaagan qarannimadii soomaaliyeed
شقدي بارلمان كهر استاجي كش شاجي حلبان ندي قلها الشعب كيري ملشيات مركا وحويان تلعب لقى قاضو نأيا ونعكسن رجاس سيبو قدومي بارلمان كيرو تلعب كقاضو حير هوسادان لين هاي لقو قاضو حير كاس أيان أنا قفر له قدومي بارلمان كنا وحي كده عمان ماشى كره لجليه شعب الصوماليين أود التاجع مانته ساك مركان كعي وحيسوى عدار قفاضة شعب الصومالي هذا أو كفر حسناء مانته برمانك محكس يردونا إن لكن لو جبدلو هذا لذا روسي دجالك وكم حال حال مرينا يا شعب كان الصوماليين محيل ودالين صدق سنة بوق جرن يدباتو وكد رالجلين إن شعبك كاره هندلين يرضى هو يوينك وضياش دقنك وحال ربع أرنتانتو وحسمينا ونما سياسيين سياسيين تدلك هرو قد عضي أيها ربان حدنا إني سدي قد عان مركا هران وشي ندن شاوالن درقانا كدر مركا رقاس إنا قعنت لغو للاودة آدو أيها ربي لها أوليسكا أغادو إنا بارلمانك إيبيي دلك إيبيي صومالي إيبسنايا مركا إنتا سبحان كدقا يا شعبك صومالي يدو كالوغادة ددكين السلام عليكم waxaan rabaa inaan laba kelmood ku darsado oo aan aad u adkeeyo een saxaafada maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo galin wax ciidana idinkana waxaan idin leeyahay karu sheega waxa aragteen iyo waxa maqasheenba karu sheega waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan waa dadkii u bartay isbaarada oo wali isbaaradii wada waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid shacab go dadka soo doorateen indhihiina ku arka ee kuraastiina ku fadhiya waxaan leeyahay han qaraarac lagu ma dhutiyo 10 qof u xidmi maayo baarlamaanku insha Allah bi idmillaahi kariim waxaan leeyahay horo loo soconaya isbaarana way dhamaatay la qabsada war la qabsada inta taqaanay way dhaaftay sheekadu halka ku ogeydeen waa laga gudbay toosa toosan leeyahay halka ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu inta taqaanay way dhaaftay waxaan leeyahay indhihiina fura la qabsada hawsha sida u socoto salaamu calaykum qayb kamid ah oo gudoonkan ku jira ay ka shaqeynayaan waa arin madaxtooyada ka socoto oo madaxweynahii hore ee farmaajo uu bushgareynayo wax qarsoodi ma aha xildhibaanada de public level u sheegeen inay shireen ay cadeynayaan waxay u socdaan laakiin anaga waxaan bari kanahay waa anaga doorasho inay dhacdaan rabnaa inaad dadkii anaga nala mid ahaa ee fursadaha inay tartamaan rabo in la siiyaan rabnaa ay tartamaan sida anaga aan fursad u helnay oo aan kursiga ugu guuleysanay ma rabna inaa xuquuqda dadka musharaxiinta Soomaaliyeed oo siyaasadda danaynayo in laga xannibo oo extension la aado ma rabo koow laba dalkan dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadiyad 4 sano kasta doorasho ku dhicaysa jirto afartaas sano kasta dalka waa ku badbaaday waa waxyaabaha noo badbaaday oo kaliya ayadana ma rabno inaan dhaqan xun ku bedelno oo extension loo aado arintan waa arin khatar ah waa red zone land oo gaduud ah oo khatar ah oo aan dalku u fiicnayn waayo aadan ugu xunahay waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhimirkeena soo noqdo dalka wadada u fiicanna inuu aado baarlamaankana ma ahan qadiyada waaweyn inuu ka hadlo eed maalinta madaxtooyada la rabo inay arrimaheed u shiraan inaan shirna ma aha anaga ajendooyinkeena kalanto tirada bad in laga shaqeeyo eed hawshaasna waan gabnay ceebtaasna baarlamaanka iyo guddoonka haysata aad iyo aad aan waxna waana maasinta insha Allah asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh